عليكم ورحمة الله. رمضان كريم ولا ليال. وحنا مهد أن لسوكو ذكرين وقالي أن أدري ريا إن أنت عدك السيسي إن أنت إلى ليس وربس إن أن كوكو ليس دور شدن أنت هم بليدها إيو دعويك إيسو دريسا وحنا لا يقير على إنك السيء أنت صدن إن وحنا كلو إن كعصانية أنت كلاسو مالدان إن عدك إلى السيسي een walaalyaal saal la socotaan ba 19 agosto waxa bilowday foran istimaaha ama loo yaqaan sii hor cod dhiibashada een oo ay socon doonto ilaa 19 September een oslo gudaheeda waxa laga codeyn kara 22 meelood meelo wax fiiso dawladeed sida library-ga een bidirisuska service store-ga oo ilaa 5 fara kulkati ilaa 5 ay furnaan kareys ay furan tahay meela qarkoodna waxa laga dhisay barakooyin oo ilaa iyo habeenkii 8da fiidnimo ay furan yihiin laakiin markii la gaaray 16 agosto ilaa iyo 19 september ayaa meel walba waxa laga la dheereysiinayaa furitaankeeda oo ilaa 8da habeenimo ay soconaysaa shuruudaha kaliya oo laga doonay inaad codeyso waxa weeyaan inaad 18 aad gaadhay iyo inaad muxuuha saddex sano dalkan aad joogtay dalka dadka dibadaha degan ku nool ama safarada gaaban u aaday laftigoodaba way codeyn karaan waa inay tagaan meelaha ay joogaan safaaradooda ay la xiriiraan ay weydiiyaan inay maxay tahay doorashada ay ka qaadayaan ama qofku wuxuu geli karaa internetka wuxuu qori karaa valg.no wuxuu heli karaa marka overshift inta safaaradood oo codka laga dhiiban karo kulay inta hadda aniga aan xasuusto waa intaan Scandinavianka, Sweden, Denmark, Finland iyo Mareykanka, Great Britain, Egypt, Kenya, Ethiopia, Morocco, South Africa, Saudi Arabia, Oman dalal badan ba jirta laakiin waxa wanaagsan qofka inuu halka u galo oo uu fiirsado inuu halka uu ka socdayn karo in kale qofka dibadda jooga iyo qofka dalka jooga markuu codeynayo waa inuu qaataa aqoonsi sida kaarka bangiga ama kaarka boosta inuu aqoonsi u sii qaataa codeynta dibadda waxay ku egtahay ilaa iyo 2 September inta markaan uga baxo cod hor dhiibashada marar badan ayaan shirar qabtay oo idin sheegay waxa aan qabanayo waxa aan doonayo inaan Soomaali qabto sababta aan u qabanayo iyo waxa iyo aqoonta aan u leeyahay waxa aan qabanayo intaba waxyaalaha aan sheego waxa ka mid ah oo focus-kayga aad aan u saari doono haddii ilaahay idmo dhanka waxbarashada siiba dhanka ardayda markay dhigato dugsiga sare oo ku adkaato waxbarashadooda si looga hortagi lahaa ardayda dhigta ku dhammaystiri lahaayeen afka hooyo barashadiisa caruurta waa muhiim weeyaan si marka waalidkii caruurta ay isku fahmaan waxa kale iyadana focus-kaygu saaran yahay dhanka shaqada dad badan baa waxaa jira bikaar xaq darro ah oo sanadooyin badan ah lagu cabayo dad badan waxaa jira praxis iyo kush ka dhexay intaas loo dirayo dad badan waxaa jira inta jaamacada ka soo baxeen oo aan shaqo helin baa jira waxa uu focus-kay runtii uu aad iyo aad u saaran yahay waa dhanka shaqada inaan wax ka qabto oon ka muujiyo dadkeena way shaqaystaan laakiin shaqadii may muuqato markii loo fiiriyo dhanka statistics-ka dhanka guryaha oo kale dhibaatooyin badan baa naga haysata dhanka maxaa yeelay banabanka caruurta yadii waa u jeedaan banabanka inay qaadanayso xagga dowladda iyo xagga xisbiga iyagaba waxyaalo badan ayaa laga qabtay ha noqoto in shaqaalihii fleer cultural festival la siiyey xisbiga waxyaalaha uu programka noogu jira waxay tahay in la shaqaaleysiyo dad ajaanib ah waxaa hadda soo socda sanadkan dhammaadkiisa sanadku xiga loo rabo banabanka dhan ka hadlaya laakiin meesha aan laga hadlin oon la fiirin waa dhanka familka dhanka guryihii problem hadduu yimaadana dee way maqaana meesha ka yimaado wuxuuna ka yimaadaa guriga gurigu muxuu u baahan yahay aqoon inkeyba u baahan si waalidkii iyo caruurta isku fahmaan loogaba hortagaba intaysan arrinta baanabaan isa soo gelin dhanka waa focus-kayga koowaad weyn haddii ilaahay idmahdaan ku guulaysta hawshani number one prioritet weyaan baanabaanka inaan wax ka qabto intaasi waa wax yar oo ka mid a waxyaalaha aan doonay inaan idinka idin qabto siyaasadna waa wax silsilad oo isku xiran weeyaan intaa in ka badan way soo bixi doontaa haddii ilaahay idmo.
waxaan kala doonayaa oo aan idin rabay inaan idin dareensiiyo doorashada maanta sida ay ku dhacayso iyo sida ay tahay sida ay ku dhacayso maanta runtii si laga faantamo weeyaan oo si wanaagsan ma aha inta qof oo is soo sharaxday waa dad la wada yaqaan isa sheegay waxa ay doonayaan inay Soomaalidu u qabtaan markaa waxay ahayd in dadweynaha la siiyo chinese ay ku doortaan qofkay rabaan oo laga saaro meesha qasabka iyo waxaan foolxumada badan oo la wado oon runtii dimuqraadinimo aysan marnana ahayn waxa weyaan qofku waa inuu iimaan yeeshaa waa inuu xishood yeeshaa uu ku aamin qabaa oo ku maxaayta sugtaa wixii ilaahay u qadar haddii calafkiis ay noqoto waxaa kale oo aan fiicnayn in qofka codkiisa uu ku bedasho waxa aan qiimo lahayn saan hore usoo sheegay codku waa kan keliya dimuqraadinimo oo aan isku kala reebi karno qofka codkaaga siinaysa ha ahaado qof islaamnimada ku dheehan tahay qof hawshan qaban kara oo raba oo daacad ka ah usulo gudaheeda 22-kii meel aan soo sheegay waa tagi kartaa waad ka dhiibi kartaa codkaaga labada maalmood oo baalgaha 11-ka iyo 12-ka September ayaa waxa ay tahay keliya biidelka aad deganta inaad ka dhiibato codka laakiin inta ka horeys meel kasta aad ka dhiiban kartaa markaad tegeyso meeshaas cod dhiibashada kaarkaaga bangiga sii qaado dumarka ama dadka meesha fadhiya u sheeg inaad cod aad dhiibanayso waa lagu rejisgareynayaa kabacdi markaa waxaa lagu siinayaa bashqad bashqada marka lagu siiyo waxaad gelaysaa markaa qol yar oo loogu talagalay in codka lagu dhiibto adoo keliga ah qolkaa markaa waxaa yaalo waraaqo badan oo xisbiyaasha unka wada socda adigu taad qaadanaysaa markaa ha ahaato warqadan oo arbida bartiha ah halkan waxaa ku qoran denoshka arbida bartiha DNA warqada marka aad la soo baxdo waxaa lagaa doonayaa markaa in qofkaa doonaysid aad xariiqdo anigu lambarkayga waa 49 waa halkaa square-ka ka horeeya magacayga ayaad xariijin marinaysaa x marinaysaa x-ka aad marinaysa iyo ka dhex bixin square-ka yarka ah markii aad taas aad qabato ayaa isku laabaysaa warqadii bashqadii lagu soo siiyay ayaad gelinaysaa dib baad ugu laabanaysaa kuwii aad marka hore la hadashay warqadda u dhiibaysaa inta ay ku dhammaato hawsha oo dhanba wax 5 daqiiqo ka yar bay kugu qaadanaysaa codkaaga markaa hal qof waad siin kartaa 2 qof waad siin kartaa 3 qof waad siin kartaa intaad doontaan siin kartaa laakiin farqi u dhexeeyaa waxay tahay marka qofkaaga aad cod siiso hal qof haddaad siiso cod buuxa ayuu helayaa haddii dhowr qof aad siisana waa loo kala qeybinayaa markaa walaalayaal anigu waxaan keliya aan doonaya 2 wax oo ahay kan koowaad inaan idin sheego habkan cod dhiibashada ama dalka gudihiisa joog ama dalka dibaddiisa joog kalena waxaan rabay inaan idin sheego habka doorashada maanta u dhacmanaysa sida ay tahay si aad u feejignaataan kulley wixii calaf lagu leeyahay oo kheyr ku jira ilaahay wuu noo sahli doonaa waxaan idin leeyahay ramadaan wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaah.